عليكم ورحمة الله وبركاته. سوري وهذا وحن كو قد جرنا تشابتر كي او قد بيي تشابتر كي او قد بيي صدح يا تمنات هل كان كاريقنا 13.4 عن كاريقنا دي هل كان هورم عوا سوقنا نهكا سين هو 13.3 كان هو 13.2 كان هو 13.1 يعني احنا لان كوكو عاي وحول بابا اوكي مركا مكا هل كان تشوغني وحن شاقني اما كو حن سوق عدنا دان قيب تيقب نستيدي اريا نمبر ماتك داتا وين سو شرحني نمبر ماتك داتا وحنا هو داتا والبا كاسا وان عشان ميسين عصب شنسكي لغو قرن تري برماتك داتا آن قادا تستيه دا نمبر ماتك دا تستيه وحنا كو شاقني و تستيه لو ادكسين لغو انا اسكرين نمبر ماتك داتا نوعي دي سلابا قيبت دانو قيبيني هو وين كمبير 2 ميليس كمبير سفرال ميليس كمبير 2 ميليس كسادح قيبت دانو سو اسكليني كمبير سفرال ميليس كنا لابا قيبت maanta waxaan bilaaw doonaa nooca ugu horeeya loo yaqaan 13.4 oo loo yaqaan waa sample Wilson Sainsky. Horta fikrad ahaan wuxuu la mid yahay waa sample t-testing. Waa sample t-testing waxay kala midaysan yihiin in waxaan isku bilaabnaa waa laba min. Labada min waa actual sample min. Waa arday tusaale imtixaan ay galeen. Iyo mid kale loo yaqaan hypothesis population min oo ah macalinku wuxuu sii maleysanayay. Marka waa comparing two means where mean when is actual mean where is other is hypothesis mean oo tusaale kale macalin baa wuxuu qaaday imtixaan shan arday imtixaan ka qaaday arday baa wuxuu keenay 100 arday baa wuxuu keenay 99 arday baa wuxuu keenay 100 arday baa wuxuu keenay 5 arday baa wuxuu keenay 4 arday baa wuxuu keenay 1 marka waa 6 arday macalinku wuxuu iska sii marka ardaydan imika xogta imika kan ku taala ee mean bay leedahay meankadu waa 6 arday oo isku geeyay 6 loo qaybiyo macalinku wuxuu sii maleysanayay 5 iyo 10 buu sii maleysanayay oo hypothesis mean kiya marka ama wargeynayay weeyaan marka haddii imka xogta marka aynu testigi ay wax jira intayna analyze kareyn oo aynan one sample Wilson riski aan ku eegin haddii xogtaasi barmaatig ay assumption key kubad ay qaadato oo normality giya ay waxaan ku analyze kareyn doonaa waa sample laakiin haddii na normal inoo subaxato fura albaabka kaliya inoo furan waa inaan adeegsano number matic t-testing loo yaqaan waa sample Wilson riski marka insha Allah fiidiyowga soo socda ayaan practical kiisa ku qaadan doonaa bilaa inta aan tijaabino marka normal ina subaxdo ayaan weyn sample ka adeegsan doonaa marka interpretation kira ki horum bulle mid yahay waxa lagu soo karnay ma jiro oo hadii b value da ina subaxda 100 shan ayaa ka yaraato waxa noo sheegsa in farq weyn u dhaco in farq jiro ama significant difference farqi macna sameynaya kaas oo dhaxaya actual score ki yahay hypothesis mean hadii b value da badato 100 shan ka badatana waa aksiga iyo waxa noo sheegdan do farqi difference sheegaya actual score mean kan iyo hypothesis mean kan dhaxayaynaanu jirin marka maanta wax assumption oo in eegina ma jirto way la waa number matrix number matrix man kala joog wax assumption oo la eega ma jirto way kuma bay guuleysan ba harjimkayna aad iyo aad loo fahmay السلام عليكم ورحمة الله.